waa wiil Soomaaliyeed oo 16 jir ah, wuxuuna la xanuunsan yahay sunta qaniinyada maska sida ka muuqata lugtiisa bidix. Maanta ayaa magaalada Bareew looga sameeyay kulan isugu jira ducaa, quraansaar, iyo tabarucaad looga codsanayay dhammaan walaalaha muslimiinta si dalka dibaddiisa loogu baahnaaneeyo. Waalidiintii dhalay iyo eheladiisa waxay sheegeen in muddo 3 sano uu la tacaalayeen xanuunkan uu hayo, waxayna muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in wiilkan 16 sano jirka dibadda looga qaado. Keen ma soo marin, waa labo isku dhowba ahayeen, isku soo horjeedo, waxaasa dhiiggaaga mar wada qaado, waa maada hadda kaanta qaado marka markastaba kaasa ula noqonaysa. Waa kiimi gurigaanu ku soo degnay iyo isbitaalka waa kala fogeeyeen, galabtii uma noqono ninkii baa lahaleyd. Waa hadda aan ta qaatoon, hadda waan asar ma oo meeshana amnigeedii hawladii ma fiican, subaxdiiba soo wada doonanay. Okay, waagaa ii baryay subaxdii wiilkii baa soo kaxaystay, waa uyim labada dhiig baan soo qaatay, labada dhiig gortaan soo qaatay dhaqtarkii guud meesha joogay baanu la daawo ii soo qoray daawo farmo warqadii hadda waa haya, warqadii waa wata daawadii qiibna waxaa laga helayba dalka buu qiibna dibadda laga doonay. Hadda iska mugaalo in laga haloona suurtagal kheyr allah usiinan madada oo doktor baa dhaqtar ila socday oo daawadan qiibna soo hadlay qiibta kale. Inta xamar farmeyasha uu ku ooleyd waa ka weyn asigaarga waa haytaan kurii oo 20 jir ee tum ili sini jaru oo geeg yaani ambaahan gargaar ambaahanu ini liin gargaaru ini wala la qabadu ini wala liin qabadu ilaahay ni tuugar ini ilaahay daawo inka darsamo yaani ilaahay daawayo oo sigaar meel buwaa mas-uuliyadiisa sare maal ganacsatada yaani jaalidaha banaanka jaro dhammaantee waa ku soo kurikan inii oo daawayaan irid barhe ay noo qaadaan xildhibaanadii khaasatan xildhibaanadii yaani koonfur galbeed oo yaani baydhow roogi ini daawo dhiibtaan dowladda dhexe xildhibaanadii oo reer kan hay sigaar eh gudoomiye barmaanka haday xildhibaano aad kale haadeen oo sigaar meel buu ini kurikan yaani daawaytaan ini kurikan noo qaataan ini kurikan dibadda liin qaadu ini dowladdii kuriga amka daawo leeyahay yaani liin qaadu intaas oo sidaana wili buni ani dowladu oo yaani oo eedi ani geeg soomaali xiriir ina le khaasatan ani koonfur galbeed garab si ohayto oo turki la raaw ini liin qaado gurikan meel alli meeli daawis ani oo lagu halaaw ini liin qaado intaas oo sidaana waan horta markan horeyd ilaahay wiinaay waxyaday may weydiisadaani ducaadan iyo tufta macnaha oo adeeradiis in muslimiinta internetniska goytay in ilaahayn aqbalo daawo laan dibidan qaado laan in ilaahay caafimaad hageliyo ilaahay ku toogaan sanglamaad sanglamaad way waa hehe meel maylare hoolo baa qado la mantaraaw lankan haddii meelisa ka dhaladay haka barbaaray haka wiinada daawo laan kuwaay mogdisho waan ka sareysay dowlad isbitaaladii 9 la jiray dikerintuweyji walaa kuwaay arrantan bayan dhiyo hayte dibid in lan qaado meeli lamba bahaa yari sida hindii oo kale ee dadkanu araayaan in lan qaado daawo la hal okay dadki isku dhaladay waalidka eena kulley dan yar ew walaa yaro haayaanna bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdillaahi aali maxamed aadan waan ku dhashay degmada saaso ee gobolka bari. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in gurmo degdeg ah lala soo gaaro lagana qayb qaado xanuunka uu hayo. Wiilkan dhibanaha Soomaaliyeed in wixii alla siiyey ay wax ku taraan shacabka Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdillaahi aali maxamed aadan waan ku dhashay degmada saaso ee gobolka bari da-deedu waa 16 jir heerka aan waxbarashada gaarina waa form 3 waa ujeedaan maanta dhibaatada ay haysata waa lug baa laga hayaa lugtaasuna waa cudur ilaahay keenay xanuunka simir bay u baahan tahay simirka sokow dowladda koonfur galbeed iyo federaalka
waxaan ka codsanayaa in dawada ay la raadiyaan dal iyo dibad inay dawada ay la raadiyaan. Maslax Salam Maxamed, Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.